madax weynaha go'aankiisii ahaa in shacab loola dagaalamo waa ogahay dad badan oo beesha ka tirsan oo ambar geedkan ka dhuumanayo ambar inay qoladaas arkayso malaynayo inay meelaha joogaan laakiin meel lagu hara ma joogto dalka waa la xoreynayaa madaxweynihiiyaa gurigiisii ka tegey gashiinkiisii ka tegey gobolladii hadda gobolkii ugu dhib badnaa caawa dhex fadhiyo saakaa u dambaysa qaraxa loo geystay kama wajaxinjaan nooshubaga dhaqaaqin marka ana ma garan karo qofka beledkan joogo ee mas-uulka ah ee aan lahayn nimanka waa la jira ambana aan naga baxo ha aado qoladaas aan iska celinay ambaha ka qayb galo tartanka maxaa la yidhahdaa dib u xoreynta dalka intaanaad u jeedaan iyo in kaloo ka tiro badanna way aadi doontaa hadduu ilaah yidhahdo insha allahu tacaala la dagaalanka argagixisada iyo xoreynta waxaan u rajaynaynaa guul ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee horkacayaan madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud annagana hadduu ilaah yidhahdo waxaan noo ballanaa inaan qoryaha qaadanno inaan la dagaalanno argagixisada iyo khawaarijta inaan dalkeenna ka xurayno hadduu ilaah yidhahdo waana u taagannahay nafteenna iyo maalkeennana waa u huraynaa waayo waxa ugu badan oo qofi bixiya waa naftiisa maantana waxaan u aragnaa inay jihaad tahay karaamadeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeennana waa difaacaynaa meeshii loo kara hari lahay lama joogo waxay taagan tahay odayaasheenna waxay dhihi jireen kii orod ku roon iyo kii af ku roon oo alle iyo oortii waxay sidoo kale xustay in hadda ay jiraan degmooyin iyo deegaano badan oo laga xoreeyey al-shabaab oo hore ay gacanta ku hayeen inta dhimanna dhowaan la dhammaystiri doono maxay ahayd haddow ilaahay idma ciidamada waxaan leenahay guulaysta maxay ahayd garabkiina taagannahay had iyo jeer waxaa maqan maxay ahayd ciidamo badan oo kuwa dowladda ay ugu horeeyaan waxaan leenahay maxay ahayd garabkiina taagannahay waxaan habeeni maalin u taagannahay dhiirigelintiina annaga waxaan ka shaqaynaa inta sidii aan u abaabuli lahayn aniga iyo jeneraalka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan maxay ahayd waa idingarab taagannahay waxaan idin leenahay guulaysta kuwa maqan kuwa hadda baxayana waxaan leenahay allaha idin aruuriyo ilaahay nabadgelyaha idinku geeyo waxaan rajaynaynaa in oo aad qaadatiin haddoo ilaahay idmo guusha kuwii dhalin lahaa inaad adigka naqatiin markaad tegtiin oo guushaas aad qaadatiina ilaahay ka rajaynaa hawshu wax badan la soo waday inay soo afmeertaa ilaahay ka rajaynaynaa insha allahu tacaala bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo